انستغرام هنقطه اما فيسبوك هنقطه او مغايده لو استعمالها ان اي وقتيده قاده حلس سو غارسيسو ادي انا حلس كلو اما غانك هادل ومشي يماد وانا وناكسنا قيارتا ودان كصاحبنا ويدل كيمبا ميل ربو ادوكتان وحان لين اي وقتي قايدين وحنادو لما انتين بموقالك لا غري عيد ولبو موقالك لا غري سبحان الله سبحانه وتعالى ان كبرينا اموره لا اله الا الله انه سهلو اولادنا الهي وبركاي انت اولاد دون كان الهي اولاد باري هاسي انت مستقبل دون كان الهي مستقبل وناكسنا هاسي قف ولبو موقالك ليكتو كوقفتها وحان الله سبحانه وتعالى عن كقبر ينا دنبي قيسي ولبا دنبي والدك إلهي إنو دافع إلهي سبحانه وتعالى أنا قف والبول لقريا إنو إلهي سبحانه وتعالى فرج دقدقة إلهي إنو أفرايا إبا عن كقبر ينا جلد الفردوس لعلان إلهي أخوة والمريا حاسدك وحان الله إنهي ومن شر حاسد إذا حسد الحاسد لا يفلح أنت برامش كنو حاقصو قاضنت ونا فنان كقمر سوياني أو شيء مروبة لويرقو ويرران شخصيات وصن أقولين أو سبب الحريرة بيجيب بين أورها من إنستغرام بين أورها لقصو أفريقاتيو دوت كاسي فنان كامر ووريسي بحين هي أيو الشيء إن وصن صلاة دمشق أوتي كن هدو أوتي ميلا هيدتك إسكسو لومان وفنان كاسي وحياوة لواتا أي كسو بكارين سبب حصل الحريرة بيجيب بين أورها صيغة لقصة منستو وحاجرة إنستغراميو آد وفربوضان وفنان كامر سوبياني كان أوفيشيال كيس آه فلور بطن يو بيجيو ووين او لاك بطن سارة ايدادك اماليان انو يهي فنانك قمر سوغاني وحاجرة شخصيات كبين اوورتا فنانين تا يو شخصيات كعانكا اي كسميستا بيجيو بين اوورا انتان برنامج كينا اوغو دكلين وحاسي شرف لي ايدن كعصونا دي اد كعصوب صحيي جنالكا وحاسي شرف لي ايدن كعصونا جنالكا سيبسكراب سارتان جنبليل كان افروتان موقال كان عاد لايك سارتان واد نكوما سنتهين داوشاد الداونيسان برنامشادين. اسكسو الله واشوان اكسان فنانك وين قمر السوغان ايا بانت البرنامج كان نكوسو قادن دونا فنانك وين اي قمر السوغان يوا فنانين تا اوكو وين الصومالي ذا اي وقت حاذ كان اوشي تنتهي اي فنكا الصومالي فنانك قمر السوغان ايا كاميدا فنانين تا اوكو وين اي رير هرقيسي كسو جيدا فنانك قمر السوغان ايا اه ابوان لحميستي ارقاد اصيقاس خميستا او فنانين بدن عان انا اصمي يلاحن كا اصار او نصمين كان قف ابوان اما فنان اه فنانك قمر سوغاني ايا عباشاكا اها شخصياد كبين اوورتا سيدا فيسبوك مجعيسا ايكو قران ايان او لباتا بادان ايكاقا ايماتاي فنانك قمر سوغاني ايا شاكا بيجي عمين استغرامي بين اوور اه او فلوور بادان هستا او لباتا بادان ايكاقا ايماتا او مجعيسا ايكو قران تهي وحو شايب مر او ريسي ايبيحينا ايه دوكوميتر لكا دووي وكا دووي يوتيوبر كعان كا ايداجا حا فيلميس ايوكو سوقاتي برنامجكا wuxuu yiri shakhsiyaad ayaa jira oo dhibaateeya oo bartayda Facebook magac oo ka sameysta ee sawirkeena saarta ee shakhsiyaad kale ku aflagaadiya markaas dadka kale ee ii maleeyaan aniga ee baartaan ee ku soo sameeyay bijiyada ama Instagram-ka laga been abuurtay فنانك قمر سوغان ايا دباتو علوس كالوكول مي شعب كان رير هرقيسا اما شخصيات كاترسان رير هرقيسا ومر اي كوير ريان اصيو سوقا دحمشاح هيا اي اشا داوع اي كجارسيين قمر سوغان اي نسين ايا اسمي رسدي بشي اكتوبر اي لابد كون سيال اي تبانك اي قمر سوغان اي اكباد اي كالاتاقان نسين اي قمر سوغان ايا حرير دير اكاد حيا انت او قربسان اكباد اراكسان ايا اسجعلا زيان نسين اي قمر سوغان نسين ايا كسوغان تلك ايا كسوغني تلك انجريس كعاسمتيس لندن اي حاتن اي كسو وكسو دبيي مغالا ده هالكيسا مالين دويني دكتين عروسكي قرنقا وراركالي آن هيلينا ايا جيرا او شاقاي ان قمر سوغاني او اذي دونان تلك انجريس سي او ودو حاسكيسا نسين عبدالله سوران فنانك قمر سوغان وريسيس ديري اصيو سي وطو ايو كهد لي ارنتي اهيد جبدا اوركا شاكتاي ان او اويا لي ايو شاكي ان وحيابو بين اورا عانيا الليقو متلاي اما اي وحيابو عانيا الليقو بين اورنا اي اهيد ايو يري فنانك قمر سوغان وحاسني وحكا مجران ايو نقود المامي ارنتا اوركا سي هدي انا هنبا هدا ورسو عودا ميديا وحان هوري او باهين ان اي بين اوور ام وحلا صوت لو دووي اي تهي ارنتي لشاكي ان قمر سوغاني او قبر او ريي
markii aan dabagal ama xariir aan la sameeyay ee fanaaniinta ee reer Hargeysa waxaan noo suurtagal was inaan xariir aan la sameeyno fanaanka Qamar Suugaani laakiin markii dambe aan si xaqiijinay in uu been abuur tahay arintaasi soo keentay in mustaqbalkii wanaagsanaa iyo weliba noloshii heerka sare ay ku jireen in dabac iyo weliba hoos u dhac uu ku yimaado waxaana dad badan ay isweydiinayaan murugada iyo dhibaatada jirta yaa iskale mas-uuliyaddeeda axmed xirsi wuxuu hore u guursaday ilhaan cumar waxayna u dhashay 3 caruur ah waxayna isqabeen muddo ka badan 20 sano waxaana labadan shakhsi ay la sheegay oo dadka yaqaan ay noo xaqiijiyeen in noloshooda ay ka bilaabatay jacayl yaraantooda ah taasna ay keentay in aakhirkii ay isguursadaan isla markaana ay naqdaan lamaano labaana hirgeliyey nooshii ay ku haminayeen oo guurka ahaa waxaana ilaahay uu kala siiyey 3 ubad ah kuwaasoo kala ah 2 wiil iyo gabar waxaana ugu weyn gabadha oo hadda la sheegay inay tahay qaangaar waxaana dabadeed axmed xirsi uu istaagay in ilhaan cumar ay kasoo baxdo siyaasadda door muhiimna siyaasadda ay kasoo gasho asoo isla markaasi axmed xirsi arrintaasi dhexda u xirtay sida xaaskiisa caruurta u dhashay ee u naqan lahayd qof ka dhex muuqda bulshada isla markaana door muhiima ay kaga ciyaari lahayd siyaasadda axmed xirsi ayaa la sheegay in door weyn uu ku lahaa in ilhaan cumar ay ka mid noqoto kongareeska maraykanka waxaana axmed xirsi hal mar u suurtagashay hamigii uu ku haminayo oo ku aadaneed in xaaskiisa ilhaan cumar mar un ay ka mid noqoto baarlamaanka maraykanka laakiin dabadeed maxaa dhacay maxaase arrintaasi ka dambeeyey maxaase keenay murugta iyo ciilka la baday caruurta labadan shakhsi ay isku dhaleen ilhaan cumar ayaa tartiib tartiib u go'aansatay kadib dagaallo dhinacyo badan oo isku furtay in ay ka guurto axmed xirsi oo ah wiil soomaali ah muslim ah isla markaana asalkiisa ah soomaali laakiin haysta dhalashada maraykanka waxaana la sheegay ama loo sababeeyey in ilhaan cumar doorashada tiim ay dooratay inuusan ahayn jacayl iyo weliba rabataan labadooda ka dhexeeya tiim wuxuu fiirsanayaa dakhliga iyo weliba dhaqaalaha soo gala ilhaan cumar maadaama uu yahay la taliyaha dhanka siyaasadda ilhaanse waxay ayadana fiirsanaysaa in kursiga ay sii joogto oo ay kusoo noqoto mar kale baarlamaanka kongareeska maraykanka waxaase la sheegay in arrintaasi ilhaan ay u aragtay in garab uu ku siin kara tiim isla markaana tiim ay go'aansatay inay guursato laakiin tiim wuxuu soo furay asigana xaaskiisa caruurta u haysa waxaana la sheegay in arrintan ay tahay tiim inaysan ka ahayn jacayl iyo rabitaan laakiin ay ka tahay inuu wax ka cuno lacagtan ilhaan ay ku qaadato ama ay ku hesho magaca baarlamaanka maraykanka oo ay ku matasho gobolka soomaalida iyo dadka muslimiinta ay u badan yihiin ilhaan cumar ayaa la sheegay in ay u sabab aheyd in tiim ay guursato ama arrimaha ugu weynay u sababtaha in tiim ay la saaxiibto isla markaana axmed xirsi ay ka tagto ilaa maxkamadna ay geyso ayna dacweysay in sababteeda ay tahay ama sababtaas ayaa lagu macneeyay inay tahay oo keliya sida ila xoogaalah ay muujiyeen dagaallo dhinacyo badan taabanayo ilhaan cumar ee la gashay dhinacyo kala duwan sida madaxweynaha maraykanka Trump dowladda Israa'iil iyo weliba shakhsiyaad kale taas oo keentay in ilhaan cumar uu soo wajahay culays badan cabsi badan waxaana dabadeed ay u aragtay in tiim uu yahay shakhsiga difaaci kara maadaama siyaasadda maraykanka uu ku jiro isla markaana uu yahay qof sharciyaqaan ah teeda kalena hooyadiisa ay kasoo jeeda waddanka Israa'iil waana midda ugu weyno ilhaan cumar ay tiim ay ula saaxiibtay isla markaana ay muddada ay u wada noolaayeen ilaa aakhirkii wargeysyada iyo weliba wakaaladaha waaweyn ee adduunka ay ka fashiliyeen in ilhaan cumar iyo tiim ay ku wada nool yihiin hal guri noloshana ay wadaagaan isla markaana ay yihiin lamaano sariirta ku saaxiib ah waa sida daily mail ee qortay iyo weliba warbaahin kale oo caalami ah kuwaasoo soo bandhigayay sawiro muujinaya ilhaan iyo tiim xiriirka ka dhexeeya in uu ka wan yahay xiriir wada shaqeyneed isla markaana uu yahay xiriir saaxiibtinimo iyo mid sariireed waxaana taas ay keentay in ilhaan cumar oo ka tirsan kongareeska maraykanka aakhirkii ay ku dhawaaqdo in ay guursatay tiim waxaana arrintaasi si weyn kaga dhiidhiyey qaybaha kala duwan ee bulshada soomaalida oo ay ku jiraan culimaauddiinka aqoon-yahanada iyo weliba qaybaha kale ee bulshada soomaalida oo si weyn kaga dhiidhinaya baraha bulshada oo sheegayay in qof dumar oo muslimad ah inaysan guursan karin nin gaal ah oo aan aaminsanayn diinta islaamka waxaana taas ay keentay in ilhaan cumar ay la kulanta
saddexaad isla markaana ay weeyso 130 codkii lagu soo doortay kuwaas oo muslimiin ah isla markaana aan qaadan karin dacwada ilhaan ay sameysay laakiin ilhaan oo kaashanaysa shaqo mid ka mid ah howlwadeenada qaybta website-ka wax ku qora BBC-da sida la sheegayna xoogaha siisay shuruur ah ayaa la sheegay in ay ku amartay inuu soo daabaco ay soo xiganaya afayaan ay sheegtay ilhaan inay leedahay oo u hadlay kaas oo sheegaya in tiim uu qaatay diinta islaamka waxaana dad badan oo soomaaliyeed ay durbadiiba ay fahmeen in arrintan ay tahay mid ilhaan ay doonaysa inay dadka ee ku qalado iyo weliba qofka BBC-da ka tirsan ee qoraalkaasi ku daawacay barta website-ka BBC-da waxaana sidoo kale intaasi sii dheer in markay maqleen caruurta ilhaan ee dhashay axmed xirsan ee u dhashay in hooyadood ee raacday nin